شرف بينوتا هيدا مانتيو بوساسو وهيد ميشن روس اصول بنتنا لقبل علينا شرف كارا يوتا هي بوساسو هدي وهو يلي هو يضنا وميشا يسو هالليتو يقوي لقو غلو هو لقب غلو مسؤولية وي لما تصارع هير بنتنا يا هير بوساسو عندها عالم كان عندها سومالي ودبها كان يجيان يدق عن سيد الله الرح يسيد ودبو انت ما يشاء الله وحيا أرين تاني مالين تاني وامارين بلان دير يسوغي تان دير كتمي وهملي يتذكر هيد بنتنا وبلان تي يتذكر هيد بنتنا على لك علي انت الله دي بلوغو سوحليو هنا يتلاو الله يقو مع مشان إن أي دوتان عدة متليسة إن أي قلت لان كذا بيسو مركلة هرمون نمديدا نظام كده أي دادي تشيسو تلا وداقا إن نغطوه تلا اللي دادي تشيو تاسي تصالو جيدي كان دين عكرة وجيدي سيدي إنجنير تبيه شاقي لو سهن تقي سهن كي واقوري صدح دقنون تقي غير كان هل قورا يوخو باقي نبض يكون عضي شرف بنت الله كل هالشيء مركو هو رزق كنتن يحوجا سنة صدق بقوله والديجان وضد كهر بنت الله أي دوتين أيام ما تشغينا يا سهل كاس أيام الجورية سنة ثانية جد عنا لو جوا رنا وحوي وسهل صوت شابي وي هذا يصدق هذا ديك مكتع عضي وغرمه يوفيني أي لي كتع لنا بنت الله أنت كنا ما كتع كتاب بوساسنا وحيفنا غن كتاب dimeesha ugu haboon way ka dhex kartaa way boosaaso waa meel dadkii Soomaaliyeed ee dhanay degeen waa dejiya meel cid walba ku nooshahay magaalo weyn oo metropolitan weeye waa meesha tijaabada ugu wanaagsan ugu gali lahaa arintan marka dadka reer Muslimka waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan galiyaan xaruumo dastuuriga u diyaar garoobaan isdiiwaan gelintu siyaasad gaarana maaha sumad gaarana ma leh sidii gudoomiyaha doorashada uu sheegay urur nagaaro maaha waa in la isu diyaar loo diyaar garoobo maalinta doorashada timaado oo la doorto cidda idinku matalaysa talada waxaan rabnaa in xasuulana lagu galo nabad lagu galo ciidamada amnaanka waxaan baaqaynaa inay si wanaagsan dadka ula macaamilaan dadku waa mudaharaadi karaan waa isu soo bixi karaan amniga wixaan ka hor imaanay oo kale oo dhan waa xuquuq dastuuriya waana la soo dhaweynayaa waxaa jira ururo siyaasadeed iyo dad tabashan qaba ama weli su'aalo qaba waa soo dhaweynaynaa waa la hadlaynaa waa la fariisanaynaa dantaani dadka way ka dhaxaysaa ciidana gaar uma laha wixii danta reer Muslimaana geed walbana waa u fariisanaynaa waqtina waa u haysanaa taa waxaa jira oo kale dad ay lagu isaga laaban tahay dimuqraadiyadda aan dalka dhaxarag ka baqaya maalin ba xuduuddaar keenaya abaar baa taagan markii roobdaana roob baa yimo daad baa yimaada waa la boobayaa waa lagu darsanayaa maalin ba wax keenaya kuwaa waxaan u naqaanaa berri ka baqayaal ama waa cod ka baqayaal kuwaas waxaan leenahay kalsooni qaba dadka hor imaada cod weydiista tartama haddii laydin doorto adeega haddii aan laydin dooran qanca taas aan iyagana aasaas ku leenahay waxaan uga digaynaa in ninna uusan mardame nin kale suuf iyo xashay isugu dhejin karayn geediga waa lagu soo guuray safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyo yoroodka ahay waa dhammaaday waana guray halkaasi meel lagu noqdo ma laha dadku waa ka soo taagan yihiin horay in loo socdaa loo baahan yahay marka kalsooni ha la qabo ha la diyaar garoobo ha la isdiiwaan geliyo wixii tabashoon iyo su'aalaha waa dhammaysanaynaa.